toogasho dad lagu dilay ayaa -ay -la ka dhacday -ay baar ku yaala magaalada forti meyeres ee gobolka forliida ee wadanka maraykanka waxaana goobta weerarku ka dhacay la sheegay inay ka socotay xafladay lahaayeen dhallinyaro booliiska maraykanka ayaa sheegay toogashadaasi ka dhacday baarka ku yaala forliida in lagu dilay laba ruux sidoo kalena lagu dhaawacay lix iyo toban kale kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay qabaan dhaawacyo culus booliiska waddankaasi ayaa sheegay waxa sababay weerarkan khasaaraha badan dhaliya ee lagu qaaday baar ay xaflad ku lahaayeen dalninyaro waxaana weerarkan loo xidhay hal qof oo la tuhunsan yahay dalka maraykanka ayaa waxa ku soo kordhaya toogashada ay geysanayaan dadka hubaysan waxaana toogashada qaar la sheegay inay salka ku hayaan falal cunsuriyad la xihiidrha halka kuwa kalena la sheegay inay ka dambeeyaan argagixisadu dalka jarmalka waxaa kusii kordhaya weeraro iyo qaraxyo ay geysanayaan dhalinyaro ka tirsan ururka islaamiga ee dacish kuwa oo dalka jarmalka ku galay in ay qaxooti yihiin nin qaxoonti siriyaana oo jirkiisa kusoo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa xalay isku qarxiyey banaanka goob ay ka socotay bandhig faneed ninkan ayaa loo diiday inuu gudaha u galo goobtaasi kahor intii aanu isqarxin inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhintay ninkii qaraxa isku soo xidhay oo keliya qofookale waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobtaasi oo laga daadgureeyey dadkii bandhig faneedka halkaasi ka waday wasiirka arimaha gudaha dalka jarmalka ayaa sheegay in weerarka isqarxinta uu ka dhacay magaalada ansbog waxaana uu tilmaamay in weerarkaasi uu ku dhintay ruuxii isqarxiye oo keliya waxaa uu sheegay wasiirku ninka weerarka geystay inuu ahaa siiriyaan laba sano ka hor qaxoontinimo ku yimid dalka jarmalka balse loo diiday in magangelyo la siiyo waxaana intaasi raaciyey in ninkaasi loo ogolaaday in jarmalka uu kusii noolaado maadaama dalkiisa ay ka socdaan dagaallo sokeeye dalka jarmalka ayaa waxa ka dhacay maalmo yar gudahood saddex weerar oo dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac weeraradan ayaa ka dhacay dhammaan gobolka bafaria waxaana dalka jarmalka hadda laga dareemayaa xaalad ka duwan sidii hore